kulankan ay isugu yimaadeen dadka ka soo barakacay dalalka Yemen iyo Kenya ayaa waxa uu ahaa mid ay kaga cabanayeen hay'adda DRC oo sheegay inay ka masuulmaasooday adeegyadii ay ugu dhiibtay hay'adda UNHCR. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ka soo barakacay dalalka Yemen iyo Kenya oo muujinaya cabashadooda. Waxaan joogaa gobolka Iran, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaan hay'adda UNHCR aan ka tirsanaynaa dhibaatooyin aad u badan, sababtoo ah iyadaa wakiil naga ahayd waxayna keentay gobolka Hiiraan magaalada, waxaan nagu gobolka Hiiraan magaalada Beledweyne. Hal mar ayay ruux bishii labaad 2016 ayay waxayna siisay calaa ruux $100. Ilaa iyo haddana wax aan ka hayno ma jirto. Maalinkii baxaysayna waxay nagu wareejisay DRC ay tiri warqadahan haysta dokumentiyadan isayda ka lumin. DRC aan ku wareejinay hay-adaha ayaa wax ugu siin doona wixii xuquuqa ay leedihiin. Wax xuquuqa ma ilaa iyo hadda ka hayno ma jirto. Waxaan bixi waynay guryihii aan deganayn ijaarkooda. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxa ay sheegeen inay la diridayaan musuqmaasuq. احنا جينا قبل سنتين من هنا وصلنا من البوصاصو شوية حصلنا الفلوس من هناك نقلنا إلى بلدوين. لما جينا البلدوين هذه سجلتني هذه الهيئة هذه لما سجلتني مرة واحد عطيتني شيء ولا ثاني، والعيال كله راحوا إلى اليمن بعضهم إلى عندي. والمشاكل هذه الصومال هذولا الذي يجيبوا الهيئة هذه تعطي ناس ثانيين، احنا ما نحصل لحاجة ولا أكل ولا شرب، تعبانين حالنا حالة، رجعنا نرجع إلى بلادنا أحسن اليمن. كم من هاي قحوتي يكره اليمن إيو كينيا كيمي، مركي عن نقالة بلد وين نمدا وحنا قابشة هيئة UNHCR labada kun toban iyo lixdii qadar yar oo calaa qof $100 ayay dadka siiday. Bacdigeed waxay ku wareejisay hay-adda UNHCR, waxay ku wareejisay hay-adda DRC. Ayadaasaan gacan saar lahayn, wixii naloo soo dirana ayadaa lasoo marsiinayay. Bacdigeed adigu kuulaha annaga waqtigaas intii ka dambaysa wax gacana kama helin. waxaanan dareemaynaa in musuqmaasuq badan iyo laalaa badan oo u jiro kulli maal Yemen iyo Kenya oon ku wada sugannahay magaalada Galbeedka. Ilaa hay-adda DRC bahalka hay-adda UNHCR say noo qortay ilaa hadda maalintii noo qortay lacag 4,400 ay noo siisay, sida noo siisay ilaa hadda kadib wax ma arkin ilaa waagaas waqti. Dadka dhan waxay guri haystaa, ciyaalka iskuul waa ugula baxnaan lahaa anoo ka dhan gaajadana haysay rafaadkana. DRC aad ka cabanaysaan mase DRC aad ka cabsanaysaan? DRC aan ka cabanayn anuka, DRC waxa allaala wixii noola soo marsiya nooma sii. Kamid a qaxootiga Yemen iyo Kenya oo ku sugan gobolka Hiiraan, waxaan ka tabanaynaa masuqmaasuq badan iyo maxaa ahay gacanka geysa la-aanta ka jirta gobolka. Hal sano iyo bar ayaa ku noolnahay gobolkan, wax gacantayn soo marayna ma jiraan. Cabdullaahi Dalal Maxamed, Star TV, Beledweyne.